laga bilaabo hadda haddii whatsappka sawir lagugu soo diro whatsappka sawirkii lagugu soo diray isma bedeli doono yacni quality-giisa markii hore haddii sawir lagugu soo diro whatsappka sawirkaas waxaa isbedeli jiray quality-giisa yacni sawirkaas muuqiisa shucaac ayaa geli jiray laakiin laga bilaabo hadda sawir kasta oo whatsappka lagugu soo diro quality-giisa meeshii ugu dambeysay ayaa laga dhigi doonaa yacni siduu u ahaay waxba lagama bedeli doono whatsapp ayaa soo kordhisay qayb casri ah oo loogu talagalay sawirada iyo muuqaalada marka laysku diro in quality-gooda aysan rubin haddii aad maqli jirtay sawirka dokumenti ahaan ayaan kugu soo diri doonaa hadda laga bilaabo waad ka maarmi doontaa oo sawirada lagu soo diro iyo kuwa aad dirtaba waxay ku noqon doonaan qaab quality ah sidee whatsapp ayaa soo kordhisay adeegan cusub muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalka maanta hayaag saaxiibyaal si aad u samayso farsamadaas way fudud tahay whatsappkaaga markii aad tagto ama aad ku dhufato tag saddexda dhibcood ee geeska kadibna qaybta hoose ee settings ka sii dooro halkaa markaa imaato waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay storage and data kadibna hoos uwad sida aad qaybta hoose uga jeedid waxaa halkan hoose ku qoran photo upload quality oo macnaheedu tahay halka laga maamulo quality-ga waxyaalaha sawirka ah iyo wixii lamidka ah haddaba iyada ayaa ku dhufanaya marka iyada ku dhufto saddex option ayuu sii doonaa saddexda option waxay tahay auto recommended best quality iyo data saver midka ugu fiican oo aan kuleeyahay dooro waa best quality tan waxay awood kuu siinaysaa sawirada lagu soo diro iyo kuwa aad diraysaba in ay noqdaan quality-gooda saxda ah oo ayna meelna iska bedelin kadibna okay dheh whatsapp ayaa soo gurisa adeegan haddii aad inta ku dhufato oo ay ku saarantaa data saver macnaheedu waxaa waaye datada aan isticmaalayo e-safe gareeye laakiin ani ahaan haddii aad rabto sawirkaaga inuu isbeddel ku imaan oo aad rabto inuu sawirkaaga noqdo sawir nadiif ah oo aan shucaa lahayn dooro best quality kadibna okay dheh haddaba iyadoo ay saas tahay haddaba haddii aan doonayo sawir oo aan isku dayo inaan sawir diro sawirkaas waxaa lagu diri doonaa high quality-ga saxda ah ee aan sawirkan ugu talagalay qofka uu gaarayana saas oo kale laakiin mar walba waa in optionkaas uu kuu dooran yahay oo uu kuu dooran yahay best quality mid og soonow hagaag saaxiibyaal waxaan isleeyahay waa ka faa'iideen wax cun laga bilaabo hadda sawir kasta oo aad dirto iyo kii lagu soo diraba quality-gii uu ahay un buu ahaa doonaa whatsapp oo lagu cadaadiyey in haddii fariin lagu diro sawir ah whatsappka gudihiisa uu quality-giisa isbedelayo ayaa soo kordhisay nidaamkan casriga ah adiga bal hadda tijaabi hadduu kuu soo baxanay qaybta kumantiga noogu soo qor guuleyso.